كلهم تفرار الرجل كلهم تصبح كل ما ليان من نبدأ إلى كل ما ليان أنا هو مانو موسى مانو معارضين لا بد أن تسلم معارض عن جعلنا هنا الله شقينا ما دوتكم ميل خطر مريو إنه قانسين هذا قانسين إنه كشاف والله فريسة وأنا هو أخرنا سيدي أنا هو أخرنا والروح مكتوب بحين ما كوير الله يعلم حين بده أقول يا مولاي ما شيء يسا أنا قاعد نوقف بغنى وطني خالك هذا هو بحينا عرها هو بغنى هبر يورس هو بحينا لكن حيس هو بغنى موسى هو بقى موسى هو بقى هذا هو موسى وارد وارد أنا نين أوليان هاي كل هذا ما يصير لكن نين سير زمان هذا هو إلا لبي يسجد شتي قدير ذاك الشرعي سوا ما أنت مالين إنه كل إذا نامشت waxay ahayd madal ay ku qalin jabinayeen arday ka baxday jaamacadda New Generation ee caasimadda Hargeysa taasi oo markii dambe isugu bedeshay masrax siyaasadeed markii hadalladan isugu jiray dhaliisha iyo go'aansalaha uu ka jeediyay gudoomiyaha xisbiga oo xud engineer Faisal Cali Waraabe wasiirada cadaaladda Cabdi Qani Maxamuud Caateeye wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiirka xigeenka waxbarashada ayaa hadalkaasi engineer Faisal Cali Waraabe uga jawaabay si caara leh iyadoo intuba ay muuqatay inay dhibsadeen hadalka engineer Faisal Cali Waraabe taariikhdu leedahay aqbal wadanka isagoo rag u baahan oo u baahan loo dagaalamo ragii ugu soo dagaalamay way jooga Faisal uu ka weynaa Faisal maalinta uu ahaa bal isweydiiya maanta Faisal wuxuu ahaa wuxuu ahaa kii ku dagaalamay oo kii ku dagaalamay uu ahaa maanta wadanka hadda ku maamala ragii ugu dagaalamay isagoo ugu dagaalamay annagu halkan aan joognaa aniga bari ee deegaanka ku jira Faisal xaqoon joog taa muusadii aadii fadhi sala magaalo garo ummadeenu waxa doonteen muusadii aadii sala soo magaalo sala to yaa ma ka hadlay ka hadlo Faisal soo bestan buuha foo kale miga ila foo ka dadka hasu waxay muusa yado sala tahay waxa hadlay Faisal Cali Waraabe waa gudiga ee xisbiga mucaaradka waxa leedahay inuu bilaabay inuu heestii uu qaadayay fanaankeeda weyna BK uu gaado heesta waxba lagu gaarin anigu halkan markaan fadhiyay kubadda ku tartaas lahaayo heesta waxa ku bilaabay sanaa mucaar kale xalageeda lagu waxaan soo dhiibay muxuu dhalo ku noqday dhammayda ku noqday marka ciidanka loo eego waxa weeye saddex dibood qof ma lagu gaaro waxa weeye sad ee dhammaaday waxa halkan lagu qoray usuubta kubadda Soomaaliya u qaybiyay saddex qaybood marka waa dhammaaday heestaas ina umay sameeyeen feesa calaamada soo la dhammo calaamada ugu kabiir hadal waxa ku cadaynaya waxa ku qoran tahay ciidkeen fadlka la ilaaha illallah muhammadu rasuulullah nicna alla nicna ugu sameeyeen feesa calaamada habeen aad tan mid jirin heestaas oo qiimeyo dadka ay dhammo calaamada soo la hadal waxa soo dhiibay dhammo calaamada kabaayil ku soo hadal annaga iyo dhiigke waxa ka soo kala jeedaa bariga Soomaaliya iyo beelka Soomaaliya annaga samaystirayna Soomaaliya taasay ku samaystirayna tahay qiimaha iyo taariikhda ee tahay dadkeedu ugu wuxuu aadadaa ina hal toosina xilba yaa la jeedin aan wax la dhigo weyni oo diga halkaan ugu wado meesha ugu laali gaarsiinay ducadu ka soo jeedo shay la aan ku ducadu waxay ka hadlaysaa dadkeedu ugu wuxuu farxad iyo wada ah Faisal 1962 iyo 1965 ku jaamacadda ka qalan jabiyay inuu maanta la qaatay yahay dhammaantood ardayda in xisbi mucaarada iyo sheeko kale meesha la keeno aad baan uga xumahay waana ka raali gelinayaa waalidiinta waqti badan caruurtooda ku soo tacabtay ee dowladda iyo xisbiyadaba ka sugaya geesta kale siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan hoggaanka xisbiga wadani ayaa dhankiisa difaacay hadalka engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga oo ciidda isaguna tilmaamay in xukuumadu ay qaadato dhaliilaha lagu toosinayo Faisal wuxuu ku hadlay wax sax ah uu ku hadlay waxa looga daba tageyna waa khald waxbuu toosinaya mucaarad baan nahay mucaaradku waa inuu halka khaldanta hoosiya ma aha inay u huraan wasiirada marka la taabto halka xun inay u huraan ma Faisal mid buu ku khaldayay
قبيالته واستعماله بوخلدي كليا أولي غير هبل لوجمة بقنا أيوه غير هبل لوجمة بقنا أيوه لكن واحد لوجمة بقنا يا بالحويلة موسى تاسوا خلق لكن واحد كذا وأنتي إمك وقبتي جمهورية موسى موسى بيحي دمبو ما هجا كسر خلافات بدل ما كسر خلافات بدل ما كسر تقال بدل ما كسر أساعاته إن الورق واحد الله ما هبورين وحوي هانو هيبا هو سكيبا سومالو ترال ما أنت أتيبا هالك كم حيسي أتيبا هالك كم حيسي إن الله هم بليينو أو نصف روح بدل هم بليينو